وحان روائنا نحسوسيو أو أما نحسوسينو حالة دا دالك وكجرو وحوي حالة دا قال حالة دان دالك وكجرو مدو طوان سنة وحا إسويتين له محاكيني إلا إن دا قال وح سهلا ماها هدي دا قال وجرو وحا إستاقاه وح الله وحي هرمرنا أي كمي تاي وح برشو هدي نقطو نقالي هدي نقطو قنعسي هدي نقطو وح برشو وح والبوا إستاقان هدي ودا قال جرو محاكيني طوان سنة وقت ير ماها محاكيني دال كان إنو كجرو مدو طوان سنة دا قال حالة دا قال وكجرو waxaan idiin sheegayaa caawa cilada meesha taala oo rasmiga ah xaaladda rasmiga ah oo jirta in badan oo naga mid ah ma ogin ama kama warqabno dalkeenu dagaal ku jiro waxa dagaal ku jira oo kaliya dadka dawladda ah oo kaliya iyaga waxa laga rabay dadka inay gaarsiiyaan dalka inuu dagaal ku jiro oo qof walba oo Soomaali muwaadin ah oo qayb ka qaato dagaalka maxaa yeelay waxa jira qaacida taariikhi ah oo 2000 iyo ka hor la qoray oo military doctrine ah oo ka hadlay xaaladaha dagaalka qaacidadaas ama formulas waxay leedahay hadii dawladda iyo shacabku is wada shaqeeyaan ama hadii shacabku uusan la shaqeynin madaxdiisa ma guuleystaan macnaheeda cidda shacabka ee la shaqeynayso ama cidda shacabka la socota yaa mar walba guuleysata macnaheedu waxay tahay ciidanka kaligiis ma guuleysto xukuumadna ma guuleysato shacabka guuleysta shacabka cidda ay la socdaan hadday taageerayaan dawladdaas iyo hadday taageerayaan xukuumadaas iyo hadday taageerayaan ee kalsooni siinayaan madaxdooda madaxdaasi iyo dalkaasi waa guuleystaan macnaheedu waxay tahay ilaa hadda waxaan ku jirnaa oo muddo 10 sano ah weli dagaalkan inuu socdo oo aan isla helin la'nahay taageerada shacabka iyo kalsoonida shacabka ay u qabaan madaxdooda ay u qabaan shacabkeenu waa shacab wanaagsan waa ognahay laakiin mar walba waxaa ku dhex jira shacabka iyo xukuumadooda ama dawladooda iyo madaxdooda wax ku dhex jira danley ayaa ku dhex jirta danleydaasi wax hadda taagan kaliya ma aha waxa weeye waa wax soo taxnaa anigu maanta qalbigayga idin kala hadlayaa waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor iyadoo hal bil iyo bar jirta yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yiri dawladdan waa in la mucaarado waa in laga hor yimaado waa in mooshin laga keeno waa xaqiiqo wey maba dhalanba dawladdii mana shaqaynin weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa markii waxaa laga hor keenay mucaaradnimo mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo inda lahayn degana lahayn oo ah dhaqan horey u jiray afar sano ka hor way jirtay dawladdii dawladdan ka horreysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yiri waa la mucaaradaya dawladdaas ee ka soo qayb gal waa xaqiiqo waxa idiin sheegayo oo waxaan ku yiri dawladdan 6 bilood jirtaaye maxay ay samayso lagu mucaaradaya dadka hawshaan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen xaqiiqadan idiin sheegayaa waxaan kula taliyey oo ilaahay hortiisa ah waxaan ku iri waqti ha la siiyo dawladda
دولدو وا اردن حدا على دورتي سنه رسيه وقتي امركو سودو يا هي قفكي دمع كجيره هل سنه مركه دمنت هي قورته وح الله وحي كهلاباي وا بن ادني انتاس كان او امده او شيغا ان اد ادكو وح كفي عن قبانيسان لكن لغها يتفهيا لقبن دولد حدا نتيبا سوت تفيه بالروا الا قبطه او 10 سنه كهر وحي بلاوداي حدا اي سودان او دب لوغ نوقدو وحيابها كيني ان دولده يا شعبك لا كلا فوغيو وها ليري بين فكتي هم غارتو markii propaganda iyo been iyo wax aan jirin lagu calaliyo shacabkii rajadooda hoos ya loo dhigaya wala qalbi jibinaya sharciyi ee shacabkii ilaan been iyo propaganda iyo wax aan jirin ya loo sheegay waxan xaqiiqo ahayn taasa waxa keentay shacabkii iyo dawladdi in la kala fogeeyo taasa waxa keentay shacabkii in dawladoodi ay kalsooni siin waayaan oo iyadoo dawladdi lagu dhagan yahay 4 sano ee ku dhameystay waqtigeedii iyadoo waxba qaban oo lagu dhagan yahay oo isdifaacis waxaan idin sheegayaa xaaladda dagaalan ku jirno naga bixin mayso waxa loo baahan yahay hal cadaw yaan leena halkaas cadaw aan leenahay waa qoloyinka nabadiidka oo shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxeynin oo caruurteena leenaya oo aan kala jecleyn qofka inuu dawlad u shaqeeyo inuu shacab yahay kala jecleyn adaw geena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weey markaan ka adkaano aan soo noqono naga dhexdeen propagandada beenta ah oo la leeyahay halkaas qaraxa ku jira propagandada beenta ah oo ciidamadii qalbka sideey oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kanaacada cunaysa yaa shakil gelinaya iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaan ku dumay oo qabyaalada ma ogolaanayno anaga waxaas ogolaan mayno dalkaan dib u soo maray dibkii uu soo maray 27 sano waa aragtay meeshan taaganahay waxaan taaganahay in dalkeenni uu kaliito wadamada Afrika oo dhan uu kaliito annagoo la ogyahay in annahay dad wanaagsan oo wax walba isaga mid ka ah annagoo la ogyahay dad active in annahay oo maskax badan annagoo isla nagu yareen aqoon iyo khibrad saasay tahay dad yar oo dalay ah ya ummada ku dhex jirta oo shaki iyo qabiil iska dhex galin qabiil shaki iyo qabiil dhex galinaysa ummada Soomaaliyeed way ka kortay hawshaas October oo ahayd musiba qaran waxay noo dhashay musibadaas qaran midnimo qaran ayay noo dhashay waxa taas ay ka turjumaysaa markii aan halkan isugu yeernay dowlad goboleedyadii oo aan muddo fadhinay oo aan ka wada hadlaynay dalkaan sidii looga horeyn lahaa qoloyinkan hororka oo nabadiidka oo shabaabka ah oo aan ummadeen u naxeynin waxaan gaarnay musiibada dhacday inaan midnimo qaran u bedelno oo aan ku midowno oo aan dagaal galno annaga midaysan inaan ka hortagno cadawgan oo dhameystiran dhalinyaradeena dumarkeena culumadeena cid walba leh taasi waxay keentay halkan inaan heshiis ku saxiixano oo aan heshiis ku gaarno annaga ka hormarineyna wax walbaba danta guud oo wax yar ka aan isku haysanaan meesha ka tuurnay musiibadaas dhacday qaran oo ay ku dhinteen dad gaaraya 400 oo waxba galabsan
أي كده وعمين ضد أفر بقول كرو كرو دافايا أو محمد جلبسن وهي كانت هي قفل بقى الصومالية إنه على مدى عس مدى حكوحرته ملك استئي جوجان أي أمي ذوبان ضد كودا أي أمي ذوبان ضد كودا أمي ذوبان دين تودا أمي ذوبان وحن أمهد علنا يا مرك دور كي لن يرد كقاتل oo ay soo soo baxeen oo dareenkooda iyo shucuurtooda wadannimo ay muujiyeen ay banaanka soo soo baxeen dhowr maalmood ay muujiyeen midnimo ay muujiyeen inaysan ka baqaynin cadawgaana haysta oo dibka badan oo meel ba taagan oo umada leenaya ay dhig u shubeen oo gurmad qaran ay u sameeyeen ay ku midoobeen inay banaanka soo baxaan oo ay la dagaalaan ay diyaar u noqdaan inay cadawgaasi umadaas umadooda ka qabtaan dalkooda ka qabtaan ololahan aan maanta ku baaqnay oo ah nabadgelyada magaalada muqdisho ololahan magaalada muqdisho kaliya ma aha ololahan waxaa la rabaa in uu xubsiibto dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan ay u kacaan ay u dhaqaaqaan difaaca dalkooda ay u difaacaan waxaan idin sheegayaa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo meeshaan dhowr qof ay ka sheegeen markii ugu horeysay ma dhalinyarada Soomaaliyeed ay midoobeen markii ugu horeysay umada Soomaali dhalinyarada Soomaaliyeed ay iska tuureen gudnimada markii ugu horeysay ma waa laga horeeyay konton sano ka hor ururkii SYL-ka ahaa oo u kacay inay dalka xoreeyaan ururka iyaga kaliya ma ahayn wixii dalka xoreeyay waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay kasbadeen ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed inaysan qabiil lahayn inaysan lahayn kala qaybsanaan inay u adeegayaan qaranka Soomaaliyeed inay isaga mid yihiin midnimada Soomaaliyeed inay keenaan taasaa ummadda Soomaaliyeed ku raacday ummadda Soomaaliyeed oo la socota dhalinyaradaasna waa ognahay waxay keeneen 1960-kii xorriyadii aan ku diirsanay muddo 30 sano iyaga keenay hadda marka arintan dhacday waxaan uga faa'iideysanaynaa waa anigii dhowr dal tagay waxaan rabaa inaan idin la wadaago Suudaan markaan tagay oo aan mas'uuliyiintii Suudaan aan la fariistay waxay igu yiraahdeen soo dhalinyaro ma qabtaan aawo dhalinyaradiinnii dhibkaan idin haysta muddo 10 sano ah waxaa ka bixin kara dalkiina dhalinyaradii dhalinyarada Soomaaliyeed ka bixin kara waxay siiyeen tusaale yaab leh waxay yiraahdeen dalkeennu wuxuu leeyahay 9 xuduud u lahaa hadda ma laha laakiin 9 xuduud u lahaa hal xuduud maaha inta kale dalalkaas weerar ayay ku soo qaadeen waa soo hujuumeen mar kastana dalkaas waxaa ka dagaalaya 4 jabhadood ayaa ka dagaalaya annaga hadda hal inkaar qabta oo dhib wadayaal ah waye waxaa nala dagaalaya dowlada daris oo dhibna waa haya ma jiraan waa hal inkaar qaba oo aan islaan ahayn oo aan cidna u naxaynin waxay yiraahdeen waxaan uga adkaanay imaqla si fiican imaqla waxaan uga adkaanay dhalinyaradeenii baa kacday yiraahdeen dhalinyaradii aan abaabulnay dhalinyaradii wax alla wixii iskool dhiganay qalinka waa dhigeen wax alla wixii shaqeynayay shaqadii waa ka tageen wax alla wixii ganacsadaha lacagihii kulli waa dhaafeen waxay u baxeen kulligood inay dalkaas ka difaacaan 8 cadow iyo 4 jabhadood oo dalka rabay inay burburiyaan intaasna waxaa dheeraad ku ahaa waxay qabeen cunuqabateen hub siyaasadeed maxaan ku raahda ganacsi wax walbay qabeen waa isku tashadeen dhalinyaradoodaan badbaadisay aawo yiraahdeen dhalinyaradiinni aawo dhalinyaradiinni meeye diyaar mutihiin inaad dalkiina difaacdaan diyaar mutihiin inaad dhaqaale ku bixisaan
ugu dambeyn dal yaro waxaa noo badanaa dalkan inaan horeyno waxaa noo badanaa inaad dadkiina horeysaan waxaa noo badanaa inaad diintiina horeysaan oo aad sharaftaan taasna waxaad ku gaaraysaan imaqla taasna waxaa noo badana oo aan ku gaaraynaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qaran ka dhigo waa inuu u soo istaago difaaca dalka marka aad dalkaaga difaacato markaad dalkaaga xoreysato markaad dalkaaga uu nabad noqdo markaas weeye waxbarashada waxay ku taaliya shaqo dhalinyarada shaqaysa waxaa noo balana idinkana dalka inaad xoreysaan soo maaha xorriyadda dalka soo kow maaha soo muqadas maaha